السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن داوضيال ميل كستوها نغدا ونسان كسو دوادا وركا تلفزيون كا اس بي سي مقاعيق هو عبدغاني بوس قضبادا اوه وين اي وركا كدا وان دونتان نوحا كاميدا مدحوناها دالكا جبوتي مدانا اسماعيل عمر جيلي او بوغدي عروقان عسي او كتا لا دالكا سي جبوتي isimada Puntland oo go'aan ka gaaray murankii ka taagnaa dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari taliska guud ee qaybta booliska ee gobolka Mudug oo sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qareexii maanta lagu dilay taliye ka tirsan ciidamada gobolkaasi madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland oo kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka bangiga dhexe ee Soomaaliland oo Hargeysa ku soo gabagabeeyay shir ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa shuruucaha xawaaladaha ka howlgala deegaanada Soomaaliland wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijyo looga hadlayo qorista isticmaalka askariyeynta caruurta xilliga colaadaha dalka u hubaysna gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo tababar u soo xiray garsoorayaal ka kala socda maxkamadaha maamulada Hiir Shabeelle iyo Waliba Galmudug daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan xilligan idinku hayno warka telefishinka SBC qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaa daawan doontaan hase ahaatee qadarada adeega bulshada